shacabka waddanka Chile ayaa maanta waxay u dareereen doorashada madaxtinimada ee waddankaasi ay ku soo dooran doonaan madaxweynaha cusub, waxaana doorashadani ku tartamaya 8 musharax oo kasoo baxaba uu bedeli doono madaxweynihii hore ee waddankaasi Michelle Bachelet. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo waxaa ka mid ah ninka muxaafidka ah ee ganacsadaha hore Sebastian, kaasi oo ah milyaneer madaxweyne soo ahaan jiray sannadii 2010 ilaa 2014. Goobaha codbixinta ayaa waxaa la tilmaamayaa ninka sida weyn ula tartamaya musharaxani ah Anjandaro Galier uu ahaan jiray soo jeediye dhinaca wararka ama suxufi dhinaca madaxweynaha, waxa uu ahaan jiray suxufi ama soo jeediye dhinaca wararka. Musharaxiintan ayaa waxaa laga doonayaa midkiiba inuu helo qof ku soo baxo cod gaaraya 50% oo codadka laga dhiibto doorashada madaxtinimada ee waddanka Chile.